مدحوين كوحيجين كالسومالي لان ايا مانتا وحاو حارق كتشراي مشروع بيا بلارين اها او لغي هيرقالي دولاد كمقالة ده هرقيسا سيدا فافاهين تاورقاسنا ونوغو هايو وريا هايقا عبد الرساق كورنطو munaasabad balaaran oo lagu soo gabagabeeyay dhameystirka mashruuca kaydinta biyaha magaalada Hargeysa oo laga hirgeliyay dhinaca koonfurada magaalada Hargeysa waxa ka qayb galay madaxweynaha xogeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulla Ismaaciil Siile oo weheliyay xubnaha kamidda golaha wasiirada mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda SBI iyo sidoo kale marti sharaf lagu marti qaaday munaasabadaasi ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood kamida mashruucyada ugu muhiimsan أصعد عاصمة الصومالي الآن هرقيسة مشاريع لو ترك البيئة هنا لجوف ديها ورنتي عدنا في ده يعني بس كنا قرية هالمشروع لكن كرالا لا وشيو مشاريع ده كانوا تسألها كوبات كتر ما كل ناس هو ده الله با كون هريك سو سعدي كده بليا كبير سو سار كإيمان جلسي يود ويا يسقون ميدا رنتي مشروع أنا سنة كي هري في شيء أفراد ملاه اللي قال بالعربي اسمه أما construction هو ما تروح كاري مال في يعني بها فين ترى تيجي وكذا سؤال ولا لحية أسديد لحية كيلومتر أسديد ثمان كيلومتر بعلى تيجي بركذا هلا دي سيء وحاي هاي سدح بركذا دي تان جي جنا يوار كنا أردو كذا كعسني لا لبيه ثمان متر dhinacii soo waxa isaguna halkaasii ka hadlay Axmed Ismaan Geele milkiilaha guud ee shirkadda SBI waxaana ku noqnoqsaday sida ay ka shirkadahan qayb uga qaateen isla markaana ay diyaar ugu yihiin dhameystirka mashruucaasi dhinacooda waxa iyaguna halkaasii ka hadlay Cabdikariin Axmed Moogayaadna Aadan Ismaaciil waxa iyaguna sheegay faa'iidada mashruucaani u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Salaban Cali Koore oo hoosta ka calaamadii faa'iidada ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa kaydkan biyaha ee halkan يا سر وحي أود هذا هي هذا الله شقي ذلك يا دمام بجت كدولة وحي لقيها لبا وحنوتش هنا أنت بدو بقولك بتضبط إن لغو قبض بيها سر كوكال فونديشن وعلماء سبنجيل فديان يا غدود وحنلا يا هاي وحنو ربنا إن نجلا قيب قادتان إن دراسة معنا له oo dalkan sidii biyaha sare loo qaban lahaa oo muhiim u ah umadan hadaan biyaha sare la qabanno kuwa hoosena waa dhamaanayaan gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray isla markaana xariga ka jiray mashruucaasi madaxweynaha xogeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulla Ismaaciil Siilaci waxaana u daa ka rogay sida ka xukumadahayna ay diyaar ugu yihiin sidii bulshada ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa ay u helayaan biyo ku filan nadiif ah inaynu gacmaha isku qabsanno mashruuci maanta halkii u dambeysay joogaa wixii nooga baahan shaqada in la shaqeyno aynu dadkeenu u dhibban yahay nin walba wadu tagay mashruuca inta laga fidi tala sameynayay haddaynaan ka wada qayb gelin oo inaan haraaka joogsanin oo inaan la shaqeynin ka dowlad hoosa keenno odaya keenno marti haweena inteena iyo quwadan in qalus kaashin waxba biyaha barkada Hargeys ku soo dhici doona bari toole idii soo gaadhi maayeen wax noqon doonta uu ina wali boostaajo in la ka dhaasataan laakiin si qof walba u helo biyaha oo beebkii u gaaro aqalka u gaaro waa in biyo gelinta la bilaabayo bisha December mashruuca ballaaran ee ay hirgelisay shirkadda Coca-Cola iyo waliba SBI Foundation ayaa waxa noqonaya marka dhameystirmo mudaharaadka ka raystaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa Cabdirsaaq Axmed Cabdi Koronto iyo Maxamed Deero Kansan TV Hargeysa